saddex diyaaradood oo hub iyo ciidan sida oo ka degay Buur-Hakaba, ciidanka Gorgor iyo ciidamo kale oo fara badan oo Shabeellaha Hoose ka gudbay una gudbay gobolka Bay. Dowladda oo xabsi guri ka dhigtay taliya shub kaas oo hub culus la sheegay inuu u gudbinayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan Sheekh oo wada abaabulkii ugu dambeeyay ee dagaalka uu ku qaadayo Baydhabo, iyo waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay xiisada Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh u dhaxaysa oo markan ay u eg tahay in ciidankii ugu cuslaa ay ka gudbayaan Buur-Hakaba iyaga oo weerar ku qaadaya Lafta Gareen oo ku sugan Baydhabo. haddii ay tahay markii ugu horeysay soo booqatay like muuqaal ka soo kala subscribe channelka si wararkeenu ay ku soo gaaraan. saddex diyaaradood oo ciidamo aad u tiro badan iyo hub culus sida ayaa waxa ay maanta gaareen mar kale degmada Buur-Hakaba ee gobolka Bay, waxaana ay qayb ka noqonayaan hubka iyo ciidamada faraha badan ee dowladda Xasan Sheekh ay ku daabulayso degmadaasi Buur-Hakaba, iyadoo oona xogaha la helay ay muujinayaan in ciidankan ay qayb ka noqonayaan abaabulka dagaal ee ka dhanka ah maamulka Lafta Gareen ee Xasan Sheekh uu ka wado gobolka Bay. waxaana ciidamadan ay u diyaar garoobayaan sidii weerar dhowr jiha ay ugu qaadi lahaayeen magaalada Baydhabo, gacantana ay ugu soo dhigi lahaayeen Lafta Gareen. sidoo kale xogaha la helayo ayaa waxa ay muujinayaan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa militariga ee dowladda federaalka ah, gaar ahaan ciidanka Gorgor oo iyaguna ka gudbay gobolka Shabeellaha Hoose isla markaana u jihaystay dhankaas iyo Buur-Hakaba, iyadoo oona xogaha ugu dambeeyay oo la helay ay sheegayaan in inta aan la gaarin maalinta Sabtida ee toddobaadka xiga ay dowladda Xasan Sheekh qorsheynayso inay weerar ku ekayso magaalada Baydhabo isla markaana ay ka hortagto ciidamada markaas daacadda u ah Lafta Gareen kuna soo afjarto. ciidanka militariga ah ee Gorgor ayaana waxay ka gudbeen degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay u socdeen sida xogaha aan ku helnay Buur-Hakaba. ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan isla markaana aad u tiro badnaa ayaa waxa ay u sii gudbayaan dhanka iyo Buur-Hakaba, waxaana dadka shacabka ahi ay soo duubayeen muuqaallo ay ku muujinayaan tirada xuduudda culus ee ciidanka ah ee ka gudbaya Shabeellaha Hoose isla markaana u socday gobolka Bay, kuwaas oo qayb ka noqonaya abaabulka xoogan ee dagaal ee Xasan Sheekh uu ka wado gobolka Bay, isla markaana uu ku doonayo inuu gacanta ugu dhigo magaalada Baydhabo oo aad muhiim ugu ah, isla markaana uu doonayo inuu kaga hortago doorashada Lafta Gareen uu halkaasi ku qabsanayo. dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay iyo diyaargarowgii ugu dambeeyay ee weerarka Baydhabo ay isku diyaarinayaan ciidamadan aadka u faraha badan leh ee lagu sii daabulayo isla markaana ku qulqulayo Buur-Hakaba, waxaana haatan la sheegay in ciidankan ay yihiin kuwii ugu badnaa oo halkaasi la geeyay. ciidankan ayaana wararka aan helayno ay tilmaamayaan in wax yar aysan sugaynin maadaama ay sii marayaan si ay u weeraraan Baydhabo dhul ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. waxaa intaasi kaaga darana waxa ay tahay waxay doonayaan ciidankan in 4 jiho ay ka galaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ee Lafta Gareen uu ka arrimiyo, taasi oo markaasi la sheegay in ay uga baahan tahay ciidankan inay la yimaadaan istaraatiijiyad iyo sidoo kale hab nidaam oo dhammaystiran, maadaama Al-Shabaabna ay weerar kala kulmi karaan ciidanka difaaca ee Koonfur Galbeedna sidoo kale ay weeraro adag kala kulmi karaan. Xasan Sheekh ayay ka go'an tahay inuu weeraro Baydhabo iyo inuu gacanta ku soo dhigo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. dhankiisa Lafta Gareen waxa uu wadaa diyaargarow xoogan, cabsi xoogan ayaana la sheegay in Xasan Sheekh uu haatan soo gaarayo, taasi oo keentay maalmihii ugu dambeeyay uusan weerar qaadin. sababta ugu weyn ee lagu sheegay cabsida ayaana waxa ay tahay in Xasan Sheekh ay soo gaartay in ciidamo iyo awoodda uu soo bandhigay Lafta Gareen mid ka badan uu haysto, taasi oo cabsi badan ku abuurtay, maadaama haddii ay taasi dhacdo ay fashilin karto weerarkan uu abaabulayo Xasan Sheekh Maxamuud. lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase ahaatee xaaladda Koonfur Galbeed ayaa kasii daraysa iyadoo Lafta Gareen uu doorashada ku adkeysanayo. Xasan Sheekhna waxa uu sheegay haddii Lafta Gareen uu soo dhiibin inuu weerar ku qaadayo Baydhabo. dowladda uu hogaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa ay xabsi guri ka dhigtay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano taliya shubka, waxaana ilaa iyo haatan ciidamo aad u fara badan la dul dhigay gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. taliyaha ayaa la sheegay in Xasan Sheekh uu ka dareemay in uu
hub iyo ciidamada u gudbinayay Cabdicasiis Lafta Gareen oo xiriir dhow uu kala dhaxeeyo isla markaana ay xigta dhow yihiin maadaama uu gabadhiisa qabo oo saydigiisa u yahay. taasi waxa ay keentay in durbadiiba uu xil ka qaado isla markaana ciidamo fara badan ay haatan dul hoganayaan gurigiisa dhaqdhaqaaqiisana ay si aad ula socdaan waxaana la sheegay in gabi ahaanba loo diiday in gurigaasi uu ka baxo cid kalena ay gudaha u gasho. waxaa sidoo kale xogaha aan ku helnay in gaadiid aad u fara badan iyo hub culus oo uu hayay ay dowladda Xasan Sheekh kala wareegtay iyadoo oona haatan weli ku haysa xabsi guri ku yaala Muqdisho oo isagu uu ka deganaa. waxaana loo diiday in uu deegaanada Koonfur Galbeed aado sidoo kalena waxaa la tilmaamay in ay haatan dabagal xoogan ku socdaan. xogaha aan helnay ayaana sheegaya in maalinta Sabtida ah la doonayo in marka hore uu xilka ku wareejiyo taliyaha cusub ee la magacaabay. intaas wixii ka dambeeyana dowladdu ay tallaabooyin kale qaadi doonto kuwaas oo aan ilaa iyo haatan la cayimin oo ku aadan in xabsi guriga laga bixinayo ama in uu kusii jirayo oo dowladdu ay sii haysanayso aan la kala cadeyn karin iyo sidoo kale in gabi ahaanba dowladdu ay la wareegayso ilaaladiisa iyo hubka uu hayo iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada kale oo la doonayo in laga ilaaliyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ay xigta dhow yihiin taas oo lagula dagaalay isla markaana Xasan Sheekh isaga oo ka urinaya uu xilka kaga tooray. wixii ku soo kordha wararkaasi la xiriira xiisada dagaal ee u dhaxaysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed ee ka taagan gobolka Bay ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan. subscribe si aad ula socoto mahadsanid.